هذا حالد ماشي مريس وقتها marka anigu waxaan ku idin lahaa iyo dirba adigu dirba ka dhigba samaroon iyo ciise iyo saaq ba dir beesha direed oo qoy maxaa ka xumaanaya haday in hadii dadku ay macnaa dad macnaa xurin adinkoo hada gongosad ba rabtaan gongosidkiina in la idin kala shaqeeyo oo qarankiina iyo wixii nahartii idin kala shaqeeyo adinkuna hartii dhulkiisa isaga baxdaan oo nabad lagu wada noolaado maxaa isaga xumaanaya wax allaale wax nagaga xumaanaya ma jirto haddii aad leedihiin dirnaba maamuli karto oo daarood baanu nahay waa doog geed fadhi reeraynu wada hadlayna inan kale waxay noqonaysaa markaa inaydaan nin daarood sheeganaya aanu deegaan kale ka talay haddii aad tidhaahdaan dir waxba ku darsan mayno inan kale waxba laydinku darsan maayo oo saasa dir baa degin farahaad ka qaadaysa meesha la yidhaahdo mudug qaybta puntland dir baa degin farahaad ka qaadaysa nimanka hawiye ee meesha degin intooda kuma darsan kartaan farahaad ka qaadaysa waxay noqonaysaa arrin aan ku ekayn hartiga aad ka sheekaynaysa dhulba arrin maamul bay noqonaysaa haddii aad daarood arrintaydi kula qabo oo ay leeyihiin isaaq ama dir waqooyi saad adigu u dhigaysa nama maamuli karaan arrintaasi waxay noqonaysaa arrin imanaysa oo laydinkala xaajoonaya raggeedii baa idaan helin raggeedii baa idiin imanaysa adiga su-aal baan doonaya inaan hal su-aal oo kale ay hadhay weydiiyo su-aashaasi waxay tahay hadda waa ogtahay meesha kun qof baa ku dhintay ma garatay wax ay hadda ku dhinteen meesha dahabna kuma jiro shidaalna ma yaallo macnaha wax hadda soomaali weeyo bala kale inagu iska celin mayno ma ogtahay ma garatay oo weerar inagu ah innagii waa isdhammaynay ma garatay soomaali meel kale kama jirto hadda gaalkacay oo aragto waa kala qaybsan tahay saa markaa u socotidna waxa weeye waa galmudug saa markaa gaarigu usoo socdana waa waxa weeye budland ma garata layskuma qaldamo horaa laysu dilay saasaa lagu heshiiyey soomaaliduna awalba qabiil kasta dhul buu lahaa oo garaad buu lahaa oo layskuma qaldami jirin waa wax taariikhiyan weligeed soomaali isma xukumin ma garata ma garata qabiil kasta intiisaa loo dayn jiray lagu ixtiraami jiray adduunkuna waabahaddeerso nidaamo ma jiraan oo daarood dad aan daarood ahayn madaxmadaha maya majoritiga laga hadlayaa adiguba macnaha anigu hadda majoritigaan ka hadlaya dhulka aa u badan tahay adigaa ka adiga su-aal baan ku weydiinaya ha adoo dhul bahantahay markaad tiri iyo warsangeli oo harti waqooyihii markaad tiri isaa ama dirnaba maamuli karaan xisaabta idinkuma ku darsateen arrintaasi in laysugu iman doono qaab qabiil oo daarood ay arrintaasi ku yeelan doonto saamayn hadduu jigjiga yahay oo wiilka ogaada inay absama yahay dir baa uga badan inaad wax ku waayi kartaa inaydaan mudhulkaagubaysibay ku jiraan inta xortaa ka hadal maamul baynu ka hadlaynaa hadday doonto yuhuudinaha maamusha dushaa ka haysa maya horta may arrinka dantu waxay idinku jirtaa hal midaa kuu sheegaya hal midaa ma rabtaan gooni goosad ma rabtaan su-aal caadiya ku weydiinaya taadi waan ka jawaabay xisaabta ma ku darsateen dirna maamuli mayso oo daarood baanu nahay sidaa dagaalka hadda laascanood ugu wadeen ee adooraadnimo kusoo gashay jee heblaayaa timid ee kii kismaaye iyo joogay iyo jigjigay iyo meelul iyo garbahaariba aa ku tiraabaysa inaa wada qabtaan xisaabta ma ku darsateen haddii dirina soo jeesato deegaa nin beesha direed ay majority ka tahay inaad nin daarood aanu madax ka noqon doonin xisaabta ku darsate anagu horta waxaan ka hadlaynaa horta haddeer dadka meesha doonaya waa isaaq ma ogtahay goonigoosadka raba hawsha wada dir weeye su-aashaaaabta ma ku darsateen su-aasha aan ku weydiin si toosaba jua ma ku darsateen oo xisaabta iyo maanka ma ku haysan anigu mid baa horta hartigu diidan yahay hartigu inuu isaaq xukumo daarood ma diidanaa ma garatay lama diidana taa haddaba waa aragtay oo hawiyo madaxweyne ay ka yihiin mareexaan bay xukumaan oo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin ma garatay oo hawiyaha xukuma waa aragtay madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin waa aragtay oo waxbay isku darsadeen laakiin adinku waxaa dhahdeen waa go-ayna baa dhahdeen go-aantaasaa laisku diisan yahayhaddii maanta isaaq dhaho day fiiri haddii maanta isaaq dhaho confederation baan qaadanaynaa
وباسبور كان سوماليا هذا إما إيه إما كم عش ملك الهو عرب قويتان سومالي نما سومالي نما أنا قا هذا هذا واحد شيء تاني قويتان كله سومالي هو الدنيا هاي قويتان كا قويتان كله يا أريمال واريم السياسي ما ممكن هذا ما ممكن في الإنسان دي دمته نوركي ندارو نما كسوة عادي هذه قويتان كدي دمته نعفتي على القاضي ما نتعفتي على القاضي بيش عالم كنت مبادو إنكوا أركتي ده أمسنتين صندوق بالغو كلا بحاي صندوق أكوين سوار عظمة وحق اللوبطو ويسمى يتورة ويسمى يتورة ما هارتا ورع عظمة أيها ليرر كلا هدا كانت ديدان هدا ديدان قاوك عالم كونوري هدا إيك إيا قرت وحوه إيا قالك إيا تا إسلام كلا بدا ما هدا ديدان ووهي إني قبيارات نقطو هدا إركا كسونا عدمج وحان ويل كتبول بحانت يويل كور سنجلي وحي قرافر يانو mid kale oo daarood oo deegan direed maamulay waxay galaafanayo wiil daarood oo waxa weeye muqdisho madaxweyne ka noqday marka cadaw waxay diiso noqday waxa diibin horday sabo adinka waxa kan wada biiri horday sabo adinka wada irinka wada oo daarood ma wato tabiyaaru daarood ma wato oo xumaanta idinka wada oo ninka waxa weeye kisma ninka jooga ee xildhibaanka ka daarood ee Kenya xildhibaanka ka ee ka hadlaya maxaa ku ay meesha la yiraahdo laascanood iyo dhubaanta ka hadlaya qabyaalad buura inanka direed ee halka fadhiyana waa soo hadlay haddaan dir iyo daarood loo kala baxay diyaar wey may saab oo saabinta adinka ninka wada annagu ku waya ima qab ninka direed hadduu aqbalay nin daarood inuu halka xukumo annagu waa lagu xukumayaa waa ku khasbanto xeer bay noqonaysaa sababka yaragtida siyaasiga ay badatana ana ku khasban inaan raaco hadii laga batana khasab ay ku tahay la soo raaco haddii dagaal daarood iyo dir noqoto raayo ku durmaan ka u garaacdeen anagu kuma jir laakiin hadda doonta keenteen gaali islaam ba geedka yibaada inta doontaana galku dhig gartu dhig horta ha ma dhamaysatay horta arintan een waxa wada dirmo wado nimankii sabaroon waa kuwa cabanaya way weyaga idinka cabanaya adinka wada gooni goosaska ma garatay wadan yaa dhigayso anaga wadan laakiin anagu waxaanu wadnaa anaga adiguna waxaad wadaa sugaade hada warkayga aan dhamaysto ii daa markayga inta